oo kulligeena badideen dowladnimadeenna iyo ku jirta waba kama qaban karo qalamka halmeeyaan gacanuyaan ka heli mayna gacan maxaa yeele annagii yaas khilaafsan oo iska soo horjeedna waxaan rabaa inaan la wadaago intuusan dhicin khilaafaadkan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waxaa jiray shir aan u tagnay bruxelles oo nalagu casumay oo european unionka ay rabeen inay arkaan midnimadeenna si ay kaalmo noo siiyaan dhaqaale oo weliba budgetkeena loogu daro xaqiiqatan wixii meeshaas ka dhacay waxay ahayd wax aad iyo aad u farxun oo magaceenna iyo sharafkeena soomaalinimo wax badan u dhimay saad ogtihiin markii wafdi dibadda la aado oo dee shir weyn la galaayo waxaa hogaamiya head of state ama head of government ama organizationada madaxdooda hogaamiya qaar ka mid ah dowlad goboleedyadii magacyadooda ma sheegaayo yaa waxay diideen ileen anigaa head of delegation ah inay gadaasheeda fadhiistaan oo wixii yidhahdo waa inaan garab fadhiisanno kursina uma yaallo maxaa yeele kuraastaas waa head of state yaa fadhiya iyo delegationka dadka madaxdo ah marka wafdigiisa gadaal inay fadhiistaan wey wuxuu yidhi anigu naftigay madaxweynana waa in kursiga laga garab dhigo waxaa laga dhaadhicin waayey soo madaxweyne ma lihid soo head of delegations ma jiro waa inaad gadaal fadhiisataa nasiib darro madaxweynahaas shirkii ma imaanin maxaa yeele kuma qanacsanay inuu